dadweynaha intan leeg waxay ka turjumayaan garaad soo dhaweyntaada iyo jacaylka garaadkooda iyo say ugu heelan yihiin inay odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda ay u maqlaan u soo dhaweeyaan. Runtii anoo ku hadlay afka dowladda waxaan salaan kaaga wadaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo garaadku soo salaamiyey, waxaana hargeysay inooga imaan doono wafdi culus oo ka qaybgeli doona calamasaarkaada oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh. Garaad mar labaad iyo mar saddexaadba jamhuuriyadda Soomaaliland kusoo dhawow, gobolka Sool kusoo dhawow, deegaankaaga kusoo dhawow, meesha xundhurtaadu taalay ee asal ahaan aad ka soo jeeday kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka baryayaa aminta adag hadalka ma badin doone, ilaahay garaad inuu kaa dhigo garaad runtii dadkiisa wax badan kusoo kordhiya, midnimo iyo wanaag iyo horumar kusoo kordhiya, garaadkii nabadda inaad noqotid oo runtii nabadda xoojiya, horumarka xoojiya, isdhexgalka bulshada iyo garaadka ummadda xoojiya baan ilaahay ka baryayaa garaad. Marka mar saddexaad iyo mar labaad wax kule garaad kusoo dhawow. Qudbadeenna soo dhawayn bay daaran tahay.